soo dhawaaw janaalkani Doobiya Media haddii ay iminka ku cusub tahayna calaamada subscribe-ka taabo isla markaasina meesha gaduudan ee subscribe-ka markaad taabatid like taabo gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan dal iyo dibad kuwa ah arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa ku soo gudbi doonaa dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudaha bal intaba waa ku daawan kartaa. meeshan waxaan ka marneen fanka iyo sugaanta ay caalamka ku weyn hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiisa geli doona isla markaasina adigana ku xiisa geli karta inaad subscribe taabatid oo laagtii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada waana ku mahadsantahay sida subscribe u taabat like u taabat gambaleelkan u furtay. haddii ay fariintaani ku soo gaarto iyo warbixinada kusii shargeey la sii wadaag asxaabtaada. وعليكم ورحمة الله وبركاته. داود الهانتي ميل والبا جوجتاي سي والبا نلا xiriirta ku soo dhawaada Doobiya Media qodobada nihan waxa kamida dibad bax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho kaasi oo lagu soo horjeedo dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo waxaana dibad baxas kala khasaaray isku jir dhimashay dhaawac kadib markii rasaas lagu furay dadkii dibad baxayay. waxyaabihii arrintaasi la xiriirta ayaan idin soo gudbi doonaa hadduu weybaha awoodda loo saamaxo. sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mas'uuliyad darradii ka dhalatay barnaamijka dusha ka saaray dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka doorashooyinka oo war ka soo saartay. war murtiyeedkaasi waa diinsi hayna qaybna waxaa ka noqon doona Mahdi Guuleed oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaarka xogeen ah oo sheegay in la xalinayo guddida la isku muransan yahay khilaafka ku jira u diyaar garoob qodob halka magaalada Muqdisho way ka duwaneed maalmihii hore kadib markii saaka waa berigii lagu arkay qaybo fara badan oo wadooyinka halbowlaha u ah dhaqdhaqaaqa dadweynaha ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kalena kuwa military wadooyinka xiray. waxaana saaka la arkayay dad fara badan oo goobahooda ganacsi iyo sidoo kalena arday goobagan u socota waxbarasho ee cagta meelayeen aan jirin gaadiid halkaasi ka dhaqaaqaya iyadoona dadka ay ku sheegayeen inay jirto xaalad ku aadan baaqasho la rabay in la baajiyo dibadbax la doonayay in laga dhigo magaalada Muqdisho kaas oo ka dhan ahaa dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina lagu diidayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. balse barqadii maanta ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyadaasi iyadoona ka bilaabatay dhowr degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho kuwaas oo isku soo baxeen dad fara badan isla markaasina ku dhawaaqayay erayadan galeen saaka halka saaciid mudaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyay ciidankii qaranka in lagu difaaco loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaado mushaarka lagu siiyo ayuu xarasaqda dhax wadooyinka ku soo xirtay. shacabka guryahooda ay ka soo lugeeyeen xamar daafihiisa ay iskaga yimaadeen lug ay ku yimaadeen waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku hayay inay ka dhawaajiyaan shacabka. anigu magacooda ku hadlayo waxa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo maamul goboleed mid taalana ma boobi karo banaadir doorasho oo ku qaban karo oo asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqeysay taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo xamar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku qabto xaraan bay ka tahay. shalay toona dadkii doortay oo u banaan baxay shacabka Muqdisho maanta anaga shacabka Muqdisho ma doonayna Farmaajo dalkeena ma doonayna burbur. mida goobaha ka socdeen dibadbaxyadii lagu soo horjeeday madaxweyne Farmaajo ayaa gaara waxaa tagay halkaasi ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliis isgoyska fadax ee degmada Hiiraan. waxaa halkaasi ay gaareen ciidamada isla markaana ay dadkii ku bilaabeen risaas ay ku kala aryayaan ayadoona halkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. inta la xaqiijiyay 4 ruux ayaa la sheegay inay dhaawacyo ka soo gaareen walow warar kale qaar ay sheegayaan tirada dhaawacyaasha inay kor u sii kacayso isla markaasina dad kale ee rasaasta riixayay ee goobahooda ay ku sugnaayeen ka baxsan halkii dibadbaxa ka socday ee ugu tagtay. inkastoo dadka qaar ay sheegayaan dhimashada ilaa 4 ruux kalena la sheegay walow aan si rasmi loo xaqiijinin. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markaasna kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay maanta dhibaatadii waxyeeladii loo geystay dadkii isku soo baxay magaalada Muqdisho kana qayb qaadanaya dibadbaxyada ka dhanka ah madaxweynaha iminka xilka haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore lagu bariyay dadkii ku dhaawacmay inuu caafimaad taam siiyo sidoo kalena kuwii ku dhintana
uu samar iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii ummadda soomaaliyeed ka baxeen. wuxuuna intaasi kusii daray in mas-uuliyad darrada ka dhalatay dadkaasi dibadbaxa dhiganaya dareenkoodana muujinaya ee mas-uuliyaddiisu ay leedahay cidda qaadanayso inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya, uuna sheegay in cid waliba oo dhibaato ku gaartay oo mas-uuliyaddaasi qaadanayo. sidoo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in dadka soomaaliyeed aan la caburin, islamarkaasina ee dibadbaxyada haddii sidaa dadka loo dhibaateynayo ay qeyb ka noqon doonaan musharaxiinta aynu kusoo biiri doonaan, islamarkaasina ee dadka iyo ayaguna ay noqon doonaan kuwa dibadbaxyada. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta oo ay bisha December 15 tahay shirkan jaraa'id waxaan madasha midowga murashaxiintu waxa ay u qabanaysaa dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo dad banaan baxayaal oo banaan bax nabadeed sameynayay ciidamada dawladdu ay ku rasaaseeyeen. arrintaas oo arrin aad iyo aad looga xumaado ah, aad iyo aad ayaan u cambaareynayna. waa arrin khaldan, dastuurka ku qaldan, sharciga dalka u degsan ku qaldan, spiritka iyo ruuxda dimuqraadiyadda ku qaldan. arrimahaas arrimo soo jireen oo isu soo daba jooga muddo dheerna jiray waaye. dadkan intii muddo ah waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho qof iyo cod ah ayaa dalka laga qabanayaa. muddo kale oo ku sii xigtay waxaa lagu soo maaweelinayay doorasho oo madaxweynaha ay shacabka soo doortaana la abuurayaa. walaahow badan. warmurtiyeedkan ay soo saartay beesha caalamka kaasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa loogu hadlay in loo baahan yahay in doorasho si nabad ah ugu dhacdo dalka Soomaaliya. beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka doorashooyinka Soomaaliya ee dhacayso dhamaadka sanadkani 2021 xilli weli uu muran ka taagan yahay. qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa walaac laga xoogan lagu muujiyay khilaafka ka taagan hirgelinta doorashooyinka 2020 oo horay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee heshiis ku gaareen. beesha caalamka ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in doorasho waqtigeeda lagu qabto haddii arrintaasi ay dhici weydo wiiqi karto sharciyanimada iyo hanaanka doorashada, islamarkaana ay abuuri karto xasilooni darro geyga Soomaaliya ka dhalato. ayaa lagu yiri in la bilaabo hanaan isbarbar socod ah ama aan la isku qabsado gudiyada maareynta doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayna abuuri karto islamarkaasina xubin buuxin shuruudihii lagu heshiiyey waxay wiiqaysaa sharcinimada hanaanka doorashooyinka ayaa lagu yiri, waxaana abuurmaysa xasilooni darro. qoraalka ayaa lagu sii daray waxaana ka soo bixi karto islamarkaasina ay saaxiibada Soomaaliyeed sidoo kalena ee beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqday in kulan wadajir ay yeeshaan la xaliyo khilaafyada jiro ayna la xiriirto saamileyda kale ay ula jeedaan musharaxiinta madaxtinimada dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa madaxweynayaasha. waxaan mar kale ku celinaynaa baaqa aan u jeedinayno madaxda dowladda federaalk iyo xubnaha dowladda federaalk ee maamul goboleedyada in ay si degdeg ah ay dib kulamaan ayna la xiriiriyaan saamileyda kale ay sidoo loo xaliyo tabashooyinka ku saabsan maareynta geedi socodka doorashooyinka iyadoona lagu xalinayo is-afgarad ogol ah islamarkaasina ku dhisan si ay u dhacdo doorashada waqtigeeda ku dhacda daahfurnaan kalsooni lagu qabo oo ay wada aqbalaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan danleeyaasha muhiimka ah islamarkaasina ayna lagu soo gabagabeeyo. qoraalka ayaa lagu sheegay warmurtiyeedkani xogaha ay xalinayaan ay ka taagan yahay doorashada dalka ee dhacayso dalka Soomaaliya. waxaa musharaxiinta madaxweynaha ay ka soo horjeeda gudiyada la magacaabay sidoo kalena waxaana diidan Puntland iyo Jubbaland oo shuruudo ku xiray magacaabista gudiyadan.
waxaa maalmihii ugu dambeysay khilaafyada ay ahaayeen kuwa cirka isku sii shareeca baaqyana dowladda Soomaaliya ka imaanayeen qaybaha kala duwan bulshada loo diray isla markaasina wax jawaab ka soo bixin ayadoona dowladda ay u muuqatay kuwa aan dib ama wada hadal aan sameynaynin maadaama ay gudiyadii la soo magacaabay tababaro iyo howlo ku siimeeyay dhiirigelin u sii sameynaysay balse lama ogo xaalka halka uu ku dambeyn doono guuleed oo kamid ah dowladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa maanta ka qayb galay xaflad looga hadlayay arrimaha haweenka qoondada ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Mahdi Guuleed oo munaasabadaasi ka hadlaya sheegay in loo baahan yahay in dalka u jihaysto doorasho isla markaasina la isku waafaqsan yahay una sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in tabashooyinka iyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka ee guddiga la soo magacaabay oo ka dhashay la sameyn doono dib u eegis isla markaasina waxyaabaha ay tabanayaan maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kalena xubnaha kale ee musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee diyaar u yihiin in isku bedel ay ka sameeyaan. Arrintaani ayuu ka sheegay maanta xaflad ka dhacday tiyaatarka qaranka Soomaaliya. aynu ka shaqeynaa sidii dalkani doorasho u aadi lahaa heshiiskii 17 Sebtembar oo dhammaystiran iyo lifaaqyadiisii 1 Oktoobar haddana waxa laga keenay ardambe oo hadba hashu maqaarka meelay ka ursatay weydo dowlad goboleedyada qaarkood oo aan gudiyadoodii soo magacaabin waxay yiraahdeen ma ee gudiyada la soo magacaabay baa hebelow iyo hebelow ku jiraan waayahay aanu idinka garaabne halkee diidan tihiin waan ka saaraynaa. Watahay daawadintaasi aan kusoo gabagabeynayna qodobadii dhowrka arrimaha siyaasadda dalka kii waaweynay aan idin soo gudbinay waa anigoo saaxiibkay Mustafa Doobi sidaas iyo nabad.